calankan qaadi doono anigu iyo labada calanba kii qarankii kii galmudug inaan tuulo walba geli doono madax sharafta leh oo aan mid walba ku salaamayo magaciisa iyo mansabkiisa ugu horeeya wasiirku cadaaladda federaal government of soomaaliya wasiir dowlaha gaashaandhigga xildhibaanada sharafta leh saraakiisha heer federaal jeneraalada saraakiil xigeenada akhyaarta kale ee sharafta leh baha iyo boqorba maalin wanaagsan waxaan ku bilaabayaa mahadcelin xaggiina ah istaagga aad u soo istaagteen waajidka maanta maarata ee soomaaliya oo dhan loogu yeeray soomaaliya oo dhan ee u istaagtay gaar ahaan intaana sida guudada ugu faruran gobollada dhexe waxaan mahadcelintaa kasii horeysa u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed run ahaantii hor iyo horraanba hortibinta siiyey amniga guud gaar ahaanna la dagaalanka cadowga iyo maaragtay xoreynta ummadda soomaaliyeed ee intaasoo sano gumaysiga ku jirtay waan hubaa xilli hore hawl qabyo ah bay ahayd oo intaa u ku soo taamayey haddii ilaahay noo soo celiyana waxa weeyaan tallaabadii ugu horreeyday iyada ayuu ka dhigay ma ahan inuu ku dhawaaqay keliya laakiin weliba dhaar buu ugu daray ficil buu ugu daray ciidamada iyo dowladda iyo mashiinyo kasta oo ay leeyihiin institution qaranku waxaa loo jiheeyey sidii looga hortegi lahaa dhalilahooda sidii ummadda intay haystaan looga xoreyn lahaa sidii dalka guud ahaanba xooggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidiisaba loo jahayn lahaa dhinaca iska xoreynta cadowga cadowgu intaan qorsheyno iyukuna way qalayaan waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maaldhowd ka dhacay meesha xamar ka dhacay hiiraan ka dhacay dabcan dagaal hadduu dhaco ishaha iga dhufan iyo maaragtay marada iga tuulan ma jirto intaa iyo inka badanba waa ka qiyaasaynaa laakiin waa u istaagayna haddii ilaah yidhaahdo inaan iska qabanno sida ugu dhaqsiyaha badana maaragtay shacabka aan uga qabanno nimanka odayaasha ah aan si gooniya inta ka jawaabtay baaqaa madaxda soomaaliyeed aan maaragtay mar labaad u mahadceliyo reer hiiraan reer hirshabeelle guud ahaan aan maaragtay u mahadceliyo tallaabooyinka ay qaadeen xurmaynta ay xurmeeyeen waajibka dowladnimo bah iyo boqor iyagoo le guulihii ay ka gaareen waa xusid mudan masaajid cali guud baa ugu dambeeyey maanta iskaashiga reer ceelbuur iyo reer maaragtay hiiraan wuxuu sii marayaa webxo iyo dac intii u istaagtay halkan fadhiisa baan mahad uga celinayaa ammaan uga celinayaa xiilka waa laisku leeyahay walaaltinimo reer galmudug haddii aan usoo laabto galmudug sanad iyo bar laba sano ka hor bay ahayd markii laga dagaalamayey wisil iyo bacaadi weyn iyo camaara iyo dhammaan dhul xeebeedkii markii laga dagaalamayey baxdo markii laga dagaalamayey dhursamo reeb innagu waaba kusoo jirba mudhuxnayba ugaaska ugu dambeeyeyo ceel la helayba soo taabtay soomaaliya meel kasta waa istaagtay ilkadoo faarsahansan baanu leena annaguna waa istaaggaa un bay maaragtay kaga sharabnayd ugaas mar kalen kaaga mahadcelinayaa inaad rugal celis ku jirto garabkaagan taagan haddii ilaahay yidhaahdo hore u soco baan ku leenahay markaan ugaas leeyahay waa ugaaskeenni weeyaan laakiin innagoo dhan ba ammaanta iyo maaragtay mahadcelinta iska wada leh baasha niba meel buu ku fiican yahay waxbaan ka qorsheyn doona haddii ilaahay yidhaahdo haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa inaan mar kale usii mahadceliyo rag aanu maaragtay asxaab fognahay aan labaatabeeyo sano soddon sano
دانا فرت دمين بعن كود الشقيني دناها قبل كألبور ألبور وقبل عاد كنت بيدي له إلى هذا1950s كيسين كلير باص حمصي يحيى كدن بي دول كبر واقع تعالى الا يحبت سبي تعالى نمعو ما انت ادونك اسكو دليو انرجي ويان ما انت ريل يربي دقاله هوس او دحاي وخبا و انرجي او بعديس و دول كان ويان ان ادي الى هي الى هذو ارشي مراي عاش كو يلي 1957 كديار دغد وحده دبلي كو دحيلي وشاقه يا ولا جرد يا واحد او قال لي قضيه كل افكار نو خريين شي يدو 710 اي كو قرنت هي وا اويل ويان معنو وا شيغي انا صفتو حد ان بصيحنا يبا حقوقي دي يا جواب كنو جربا marka een waxa kaaga daran inaan shidaal kaliya ahayn laakiin ninkii ilaahay dad siiyo baa ma ninkii ilaahay ma la damco dad buu siiyaa balay sida xil dhamaanka uu sheegay dadka maanta ugu ladan ugu maartay een aqliga dadnimo la isku dhaafay waa reer galood ugu weeyaan galaan reer ceelbuur weeyaan een nuu hadda dhagaxay turanaga ugu fulan ugu dirimayno لكن مركا عرا واصلاحنا ما رجينا ان شاء الله تعالى غيبت ذقاتان ان قبل كابلارن دات كاله ان عاداله برو خداله اد ما انت ود استاكتين شكل لو مجرو ان اي ان مركا لغلب وي عرر جيرين ان ان شاء الله تعالى حل ugu horeeyaan calankan qaadi doona anigu labada calanba ki qarankii ki galmi إن أنت ولا ولا بقولي دهنا، أنا قارو قدام بيجي غرنا ما، فرسان بفضل صنع كارب ساقش كي بقدام بيسي، معلن كي أكيد بلقي غرنا ما يقول لكن أم لين ما يهدا مارتا إن علن عاد يقول قيد دون تأجر دون تلهير هذا، ده الله نقصنا، وحنقيد دهنا وحبر الشدي، وحنقيد دهنا عفمات كي، وحنقيد دهنا معمول كي يمامل وناجي، وحنقيد دهنا إن شاء الله هذه كل الدوانة يقبل شدا، بي لماتريان كوادي بهين وحالاشي وحكري او دور لواتان سنة دور سنة لغاية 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 سنة een wadagaran isa maanta maanta meel maartay aan disneynba gobolkeenii ba ka jira intii baan la gaari doonaa qorshe weyn baan ugu yaalo heer qaran kelbu qaybteeda way qaadan doonta hadii Ilaahay raado shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.